waxa soo qaban doona deeq sanaasir macalin caydiid oo markana inoo soo qaban doonta magaca markaasi ugu sareeya barnaamijka. Waayahay deeqsana iyaday soo qabatay Qamar Suugaanina isaga ayuu ahaa markii hore ee deeqsan aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay sanad cusub oo wanaagsan Faadmo Riyaad aad baan dhowahay dhammaan saxaabteyda oo salaamayaa waxa kale oo salaamayaa halkan ka maqan Muftuux Cadceed odaygeyga heestan waxa la yiraahda cayn bacayn haa heesta cayn bacayn baa la yiraahda waxa iska leh saamicade laxankana waxa iska leh sakariye kubciye isiguna waa Muftuux sanadka cusub maxaad ku soo dhaweynaysaa isla heestaas un miya haa heestaasi ayaanu rajaynaynaa inay najmanashaadi naga dabageyso iyo jawgii kale iyo cayn bacayn markii hore inagoo jacaylkaana xambaare ka soo noqonay waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan ku
بروح كل نعمة هتذكو اسكوا دا عذاوي وعكو روح كل نعمة وقو عاما هاتونا عشرة ذاكو جعل ماها ماها عشرة ذاكو جعل ماها اسكوا دا عذاوي اكو روح كل نعمة هتذكو اسكوا دا عذاوي اكو روح كل نعمة وقو عاما هاتونا عشرة ذاكو جعل ماها ماها عشرة ذاكو جعل ماها